بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا ورقسن داودي الكسور دوادا ورقة تلفزيون كا ستار تي في او هذا هانو كلايدين كيما دا حرمت تلفزيون كولي هي مقالة هرقيسة ورقة واحد لسو عسينة يعني قوى محمد حسين شامع قضبا ورقة وقدور كورونا وحاكم دا بريهان دنبه وحا سيحو قيسنة يا سيحر برر كا دادكا سومالي لان اي ادوغا عبانيان دينا sarifka lacagaha iyo maciishada cuntada quuta daruuriga oo ilaa hadda xukuumadda Soomaaliland aanay wax talaabo ka qaadin. Musharax madaxweyne ee dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole oo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Ilaa haddana waxaa cabasho xoogan ka taagan tahay dhinaca abaaraha gaar ahaan degmada Saraar oo wariyaha telefishanka Star idinka diyaariyay warbixin la xidhiidha dhinaca abaaraha. Warbaahinta dalka Sacuudiguna waxa ay sheegeen in laba qofi ay isku qarxiyeen magaalada Jidda. Dawdayaal, qodobadaasi waa kuwa warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.